habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka jamhuuriyadda jabuuti qodobada warka waxaa ka mid ah gobolka dikhil waxaa si wanaagsan u socda mashruuca nadaafadda iyo maaraynta qashinka oo loo dhiibay dowladda hoose ee gobolkaasi qodobada bariga dhexana ururka xamaas ayaa cambaariyay dilka loo geystay hogaamiyihii siyaasadda ee ururka xamaas qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geele ayaa dhambaal hambalyaha u diray dhigiisa dalka cote d'ivoire alassane ouattara oo dalkiisa laga xusay maalinta qarannimo xuska maalinta qarannimo awgeed mudane madaxweyne waxaan ku rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo in qaranka ayn walaalaha nahay ee cote d'ivoire uu ku waaro horumar iyo barwaaqo waxaan soo dhoweynayaa buu yidhi xidhiirka xoogeysanaya ee saaxiibtinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo labada dadweyne ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu hambalyo sanad guuro wanaagsan gobonimada cote d'ivoire wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka ayaa gobolka calisabeex ku qabanqaabinaysaa maalinta xuska adduunka ee dhallinyarada wasiiradda dhallinta iyo dhaqanka docor hibo muumin casowe oo hogaaminaysa wafdi ballaaran ayaa gaadhay gobolkaasi waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi xuska maalinta adduunka ee dhallinyarada ayaa waxaa qeyb muhiima ka ah dhallinyaro tiro badan oo kor u dhaafaya 1500 oo dhallinyaraa oo laga soo kala xulay xarumaha horumarka ee caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisa kuwaas oo in muddo ah ku qaadan doona barnaamijyo kala duwan gobolkaasi calisabeex sanadkii hore ayay ahayd markii wasaaradda dhalinta iyo dhaqanku ay ku qabatay xuska maalinta adduunka ee dhallinyarada gobolka dikhil tallaabadan iyada ah ayaa ka turjumaysaa sida wasaaraddu ay door muhiima u siinayso gobolada dalka gudihiisa isla kolkaana u gaarsiisay dhammaan dhallinyarada gobolada in ay ka faa'iidaystaan xuska iyo dabaaldega maalinta adduunka ee dhallinyarada wasiiradda dhallinta iyo dhaqanka docor hibo muumin casowe ayaa hoosta ka xariiqday ahmiyadda ballaaran ee maalintani ay u leedahay dhallinyarada waxaana sanadkan xuska maalinta adduunka ee dhallinyarada martigeliyey gobolka calisabeex waxaa munaasabadaha kala duwan ay soconayaan muddo 2 maalmood ah 10-12 bishani uut barnaamijyo kala duwan oo qeyb ka ah xuska maalinta adduunka ayaa wasaaradda oo kaashanaysa maamulka gobolka ay ku qabanqaabinaysaa xarunta gobolka iyo weliba degmooyinka kale ah dhacasbiyo iyo asamo gudoomiye ku-xigeenka golaha maamul goboleedka calisabeex ayaynu ka wareysanay barnaamijkaasi waxaana hadaladiisii ka mid ahaa dhallinyarta imanayso oo annakuna calisabeex aan isku sii diyaarinay si ay ciyeelka dhallinyarta ee 1000 qof ka kooban yaan ku soo dhoweynaynaa waxaana u diyaarinay xeradii minateerka uu jarnaalka uu noo yimiday saaka oo si fiican loogu diyaariyey meelihii ay fadhiisanayeen ciyaalka ay kusoo degayeen ay seexanayeen ay armeygu aad uu noogu diyaariyey yaan isagana jarnaalkan ugu mahadnaqaynaa wasiiradana waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maanta ay noo dooratay calisabeex ahaan in ay ciyaalka la keeno annakuna aad baan ugu faraxsannahay waana isku diyaarinay dhul badan oo la geeyo sida ay ka mid tahay casaamo iyo dhacasbiyo waxaan sidoo kale halkaasi ku wareysanay wasiiradda dhallinta iyo dhaqanka docor hibo muumin casowe waxaana hadaladeedi ka mid ahaa rajaynaynaa in iskugu keenno dhallinyaro gaadhaysa 20,000 oo ka imanaya hejadahoo dhan ama reejooyadoo dhan ka imanaya waxaan xaggan aan ku xusi doonaa maalinta caalamiga ee dhallinyarada oo maalin ay dhallinyaradiigu ay doorteen si ay isku arkaan wax isku weydaarsadaan kolley waxaan ku bilaabayaa anigoo leh way mahadsan yihiin autoritega regionga oo wax badana la qabtay wax badana noo fudaydinaya iyo sida ay noo soo dhoweeyeen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kolley shaqooyin badan baa la qaban doonaa ay dhallinyaradu horseed u tahay wax badan ayna ka mida dhalinaa doonaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo oo ka mid yihiin waxaa la odhan karo feelalka waaweyn ama objectifka weyn ee la rabo inay dhallinyaradu ay la socdaan amba ay hormood u noqdaan waxaa la yidhahdo horumarka waara weynaha oo dhallinyarada aad mudnaanta u siiya
نوان حاجة ما نيان ليه مرسي أو مرسي موجب حنيا إن شاء الله وودي جونا على سبيح سيادة والله إسكوكو دياريو حسكا مالين تهدون كي دان يرادا عيدا مدى ملتري قبل كاسي على سبيح يا سوين سودوين او دياريي دمان دان يرادا سي امرتدا كوا قبل كا على سبيح تليها قود عيدا مدى قلب كسيدا جنرال دكور دارمي زكريا شيخ إبراهيم يوفتي ملتري او هو قامين ايو ايا قاري قبل كا على سبيح قارهان احرادا عيدا مدى ملتريقا سو اصو اندين دي يطليوهو برنامج ذا كلا دوان او ديار قروغا يمرت صوركا مرتي الشرف كقب جليسا دان يرادا أخ حسك ما لنتا أدونك دان يرادا تليها قودة عيدا ماذا قلب كسيدا أيا هوستا كحريقي أهمية دا بلاران برنامج كنو أولي يهي دان يرادا وحانا وهوستا كحريقي إن أي كاقو أنت هاي إن سدو قوها بوان لو سدو يو إسلا كل كان اللي اسكو قود دياريو قبان قابا دا ما لنتا أدونك دان يرادا دان يرادا أس أيا كور أدافي إلا يكون دان يرادا oo ka qayb galaysa barnaamijyo kala duwan oo wasaaradda dhalinta ugu talagashay dhalinyarada xuska maalinta adduunka ee dhalinyarada awgeed degmooyinka iyo waliba goobaha kala duwan ee dhalinyarada la geyn doona ayaa waxa ka mid ah degmooyinka Casamo iyo Dacsbiyo oo dhalinyarada loo dalxiis geyn doono taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Dukor Darmi Zakaria Sheikh Ibrahim ayaa soo kormeeray gudahan u diyaar garowga برنامج كاسي يسيدا عيدا مدو اي او سميين قبا بالادا ايو او ديارن تا دلن يرادا سي غوباها اكل دوان هداي تاي جيف كي هداي تاي با امرت صورك اساس كي نبديو ابا بوليه بوشي ام باقاد كي نولاشيو ابدي دقال كيو تغاي عسكري قبل كا دخلنا كلنا وضعتش يقيمين اسكو جرا ولا حد يدرى مشروع نظافة ضي مارين تقاشن كي دقمة ملوت هي كقب صومي حرنتا قولها مامل قبلات كا قبل كاسي وحنا كقب قليل مسؤولين كل دوان وكل قل أمور تاس يولي بصاحب ذا كتاجر برنامج كاسي qolayaasha maamul mashruucan oo laga hirgeliyay degmada Mulud waxa fuliyay ururka qaran ee dawladaha hoose ee Djibouti ee kolka magaciisa la soo gaabiyay loo yaqaan ANCLD waxna maal galiyay hay'adda IMF ee ururka maayarada francophone-ka ururka qaran ee dawladaha hoose ee Djibouti waxa uu amurtan u kala kaashaday ururka bulshada rayidka ee cadar waxana ujeedada ka dambeysay tahay horumarinta nadaafada iyo maaraynta qashinka degmadaasi ujeedada ugu weyn ee hawlgalkana ayaa ahayd in la qiimeeyo horumarka ilaa iyo hadda la gaaray iyo in la ogaado caqabadaha la kulmay sidaas waxa warbaahinta uu sheegay gudoomiyaha golaha maamul goboleedka dadaalkan ayaa ujeedadiisu tahay buuri in la wanaajiyo deegaanka iyo fayadhowrka Mulud iyadoo la sameynayo maareyn wax ku ool ah oo qashinka guriga taas oo ka gacan geysaneysa jawi nadiif ah iyo caafimaadka bulshadaba wadahadalada ayaa sidoo kale diirada lagu saaray kor u qaadista wacyiga bulshada ee waxyeelada qashinka guriga iyo muhiimadda ay leedahay in la beddelo hab dhaqanka si loo xaqiijiyo guusha mashruucan sidaas waxa warbaahinta u sheegay oo shirkaasi kaga dhawaaqay gudoomiyaha ururkaasi gacanta ku haya mashruucaasi ee cadar waxa sidoo kale munaasabadaasi ee ka hadlay gudoomiyaha golaha maamul goboleedka Mahad Xuseen Drogba waxana hadaladiisi ka mid ahaa degmada midnimada ku soo dhaweynaya mas'uuliyiinta marka secretariat permanonga ee ururka qaran ee leeyihiin ulayaasha dalka jamhuuriyadda Djibouti ee magaciisa marka la soo gaabiyay in sidee loo yaqaano sida wada ogsoonahay lix bilood horteed ururka shabakada weyn ee ulayaashu mashruucoogii ugu horeeyay waxay ka loonseen dakhil markaas iyagoo ururkii ugu horeeyay maalgeliyay ururka adar ee Mulud ee maalgeliyeen in lix bilood kadib faaskii ugu horeeyay ee projectiga ayaa dhamaaday markaas waxa maanta u socdaan waxa weeyaan sidii loo idheedheel lahaa maalgashigii ee la sameeyay xagga uu socdo waxa ay ururkii ay qabteen iyo xagga ay joogaan waxa xusin mudan ururkaas in loo financeeyay mashruuc marka aad iyo aad muhiim u ah oo ah la dagaalanka qashinka magaalada Muludeed iyaga oo
مالجرين تا إكس أبسط هاي ماشي إن لوجو داديني إن لدي سوق ده فدا بابور كي قادة يي بجاش كبركاس اللي يبيو إن بعيه يي سنسيبليزاسيون كي كارتياشن إن لجلو مركا جودهان إن دقم داس ملوديد إن نظافة تامة لغا سمعيو مركاس باتو حانو فردنا إن أوروكو إنو بريزنتينيان إن أي مركز حاجة أي سعودان وح أي قبتن يوح أو حارس. حقيقة جوكتدا أوروكاسي عن سيلدي على الرفع آدم ويسقون كحد لكل كاس وحول شقي إن مشروعا وقيم مهم وكي هي دال كل وجره إلى لين تديجان كي يكرو قاضي النظافة دا سلوا هلو بيري نظام قشن أورورين أح أو عصر أح وكجواب كراسي سوغن ربيتان كددوينها أنت لو جود جرو مشروعا وحنسين دونا أوروكا لمان قلب كمهم كوا أورورنتا إيه نظام تقاشنكا سيلوغو قوليشتا مشروعا وحا سيدو كلا عينو دقا جنناي قدهان برنامج كان إيه وليبا قوبتا لوغو تلقالي إن قاشنكا لدغو أي يري علي روفا كدي بكولان كاسي لغو الله فقوري هورمرك لغسمي إيه مشروع عاسي عقبادها لغالا كل ميبا قدوميها غلاها مامل قبلايتك مهد حسين دروغبا إيه وفتيغا أورورك قاران إيه دولدها وصيه ayaa gaaray degmada Mulud si ay u qiimeeyaan mashruucaas iyo waxtarka uu ku soo kordhiyeeyba degmada dhinaca nadaafadda deynta caafimaadka iyo badqabka deegaankaba ujeedada booqashadan ayaa waftigu ugu kuurgalay hor u socodka dhismaha xarunta qashinka lagu kaydin doono ee degmada gudoomiyaha golaha maamul goboleedka Dakhil Mahad Hussein ayaa dadweynaha kala hadlay ahmiyadda xaruntani ay u leedahay iyo waliba sida ay u bedeli karto nolosha bulshada gudoomiyaha ururka ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyay masuuliyiinta gobolka iyo waliba hay'adda ka taageertay hirgelinta barnaamijkan ee ururka mayrada furkufunka dumiyaha golaha maamul goboleedka ayaa booqashadiisaas waxa uu kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada si guud ahaan looga wada hadlo isla kolkaan kor loogu qaado wacyiga bulshada sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda bulshada iskaashiga jamhuuriyadda Djibouti iyo Japan ayaa sanadihii ugu dambeeyay mar dhalay waxana dhawaan dawladda Japan ay gacan ka siin doontaa jamhuuriyadda Djibouti dhismaha kaabada Palmyre warbixina murtaas ku saabsan waxa soo jeedinaya wariye Maxamed Cabdi ee gudoomahan Djibouti iyo dalka Japan ayaa waxay wadaagaan iskaashi qoto dheer oo taariikhi ah oo ka tarjumaya xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhaxaya labada dal arinkan ayaa wax u yahay mid diirada lagu saaray horumarinta dhaqaale bulsho horumarinta khayraadka kala duwan iyo xoojinta xasiloonida gobolka dawladda Djibouti iyo Japan ayaa waxa dhaxmaray saaxiibshiis kaashi oo dhigaya hirgelinta mashruuca dhismaha kaabada Palmyre ee dhexda Xumbuli iyadoo arinkan uu yahay mid xoojin doona isku socodka dadka iyo dunida heshiiska dhismaha kaabadaasi oo deeq ah ayaa waxa ay dhantahay 5.949 milyan oo lacagta yenka dalka Japan taas oo u dhiganta 7.3 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka heshiiskaasi iskaashi ee dhexmaray dawladda Djibouti iyo dawladda Japan ayaa waxay uu ka dhashay ilaaqaadka wanaagsan ee u dhaxeeya dawladda Djibouti iyo sidoo kale dawladdaasi Japan sidoo kale munaasabadan ayaa waxay astaan u tahay sida Djibouti iyo dalka Japan ay uga go'an tahay horumarinta kaabayaasha wadooyinka oo muhiim u ah horumarka dhaqaale bulsho wasiirka kaabayaasha gaadiidka iyo qalabaynta mudane Xasan Xumad Ibraahim oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu amaanay ilaaqaadka taariikhiga ah ee u dhaxeeya dawladda Djibouti iyo dawladda Japan heshiiskan iskaashi ayaa waxa uu yimid ku saleysan hirgelinta mashruuca dhismaha kaabada Palmyre ee dhexda Xumbuli sida uu ogsoonahay dhamaantiin dhismaha kaabadan ayaa waxay tahay mid isku xireysa degmada Balbala iyo degmada Balcawsta taasi oo xoojin doonta isku socodka dadka iyo dunida iyada oo mashruucan uu yahay mid door weyn ka qaadanaya isku socodka gaadiidka iyo gawaariga oo kala socda labadaas degbo ee ku yaala caasimadda Djibouti taasi oo dawladda Djibouti ay si wanaagsan ay u soo dhaweeyneyso hirgelinta mashruucan dhismaha kaabada Palmyre wadadan la hirgelin doono ayaa waxay door muhiim ah ka ciyaari doonta xoojinta isku xirka gawaariga mashruucan ayaa waxa kormeeraysa wakaaladda wadooyinka ee Djibouti ee adeer oo taageero farsamo ka heshay
هيدا جيكا إلى جلي هيدا الكاسي جابان يدا أو أرين كان ويا ميت كدا شيء إسكارشيك استراتيجية أو دحي جيبوتي يدا الكا جابان وكالا دو دوين كي جيبوتي أيا سي أدا وغاولان ديارينتا غوبتا لغادي سيو ودا دا سي إيو سمينتا ودوكو ميرغادا تاسو هولي هيغو أي ميلو ونكسن أي سعودان يدا أو دالين أنجينيرو كاتيرسان وكالا دا دير او تابر ايكو سوقاتين دلك ديبا ديسا غارهان دلك جابان ياكا او كفايديستي تابر كرو قاديا قونتودا وحان اي دالين تانجنيرادو اي لسعوني دونان امبابا اي كورميري دونان حبسامي سعودكا هيرجلين تا مشروع عاد اسماء كابادا ايسكو حريسا ديقمدا بلبلا يبلا عوستا مشروعان ايا واعوستوك لكرو قادي دونا هرو مركا داقان نقالي اي دالكا اغا سيما وكالة جبوتي ودوينكا اي ادئر مدان صوبان سعيد اسماعيل ايا وحو مهنق وصو جيدي وكالة جيكا يسيدوك لأي وحو بوغادي اسكاشاق ودحي جبوتي يدالك جبان يدا او وددان اي اديك سدان مالنتي تضبي صدن كون او قواري او كلا سعودا دقمدا بالبلا يدقمدا بالعوستا وكالة ادئر ايا وحي كفوغان تهي دسمها يدبو دايعتيركا كابادا بالمري يدا او وكالة ادئر اي هوشاسي اي قعانتي كوهيسو جبوتي ايا سيداتي درتيد كالين وين كاقادان ايسا هرومركا كالدوان ايادا او لوغو قولي هاي هرومرنتا مشاريع دا كابايا شادا قالاها ايدين عاو دوينكا ارين كان ايا موجين ايا قوانا دا حكومة ديكو ادن وحقابا ديادا موقدا اي حقا دا قالي يسيدو كالي ارين كان او سين ايا اركتيو عصب ددوينها تاسي او لوغو حوجين ايو وحقابا دكا ددوينها محمد عبدياد بومهات سينيحي ima kana dhinaca iyo ciyaaraha iyo sportiga iyadoo hormood ka tahay xukunta dawladda ee ciyaaraha agaasimka gobolka Tajora ayaa soo gabagabeeyay ciyaaraha kala duwan ee xilliga xagaaga xukunta dawladda iyo sportigu ay qabato dhalinyaro aad badan ayaa gobolka Tajora kaga qayb galay ciyaarahaas oo wasaaradu ugu talagashay inay qaban qaabiso xilliga xagaaga ee dhalintu ay ka maqan tahay dugsiyada waxbarashada munaasabada lagu soo gabagabeeyay ciyaarahaas ayaa waxa ka qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee xukunta dawladda ee sportiga iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolka Tajora sida Prefect Juanga Habib Jilani iyo gudoomiye ku xigeenka golaha maamul ee gobolka Saad Abdul Qadir Makki ciyaaraha kala duwan ee dhalinyaradu ay ciyaarinayaan waxa ka mid ah ciyaarta kubada cagta ee dhinaca xeebta iyo waliba ciyaarta volleyballka ee dhinaca xeebta mas'uuliyiinta kala duwan ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda ciyaarahan ay u leeyihiin dhalinyarada iyo sidii guud ahaan ay u ilaalin lahaayeen dhalinyarada xilliga fasaxa ee dugsiyada waxbarashada laga jimid ka mid ah dadka soo qaban qaabiyay oo RTD la hadlay ayaa sheegay in munaasabadan uu uga faa'iideysanayo in dhalinyaradu ay si tiro badan uga qayb qaataan ciyaaraha isla kulkaan ay ka fogaadaan maandooriyaha xilliga dugsiyada waxbarashada lagu jiro waa munaasabad aad u muhiim ah oo ka caawinaysa buuri in dhalinyaradu ay helaan fursado iyo waqti ay ku ciyaaraan oo ciyaaraha kala duwan ay ka qayb galaan ay yiri mid ka mid ah aqalada iyo uqaasha gobolkaasi oo dhalinyarada halkaasii kula hadlay qodobka wararka dibadana ururka iskaashiga islaamka ayaa arbacadii shalay shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Riyadh ee dalka Saudi Arabia kaasoo looga hadlay xisadda si xumaanaysa iyo arrimaha madaxbanaanida gobolka bariga dhexe walaa wasiirada arrimaha dibadda ayaa si gaar ah uga falceliyay duulanka lagu qaaday dhulka Iran iyo sida amurtan ay u tahay xadgudub ka dhan ah madaxbanaanida wasiirka arrimaha dibadda ee Gambia Mamadou Tangara waxa uu muujiyay cadaadiska uu dilka Ismaaciil Haniye hoggaamiyaha Hamas uu ku yeelan karo ku dhaqanka xeerarka diblomaasiyadda caalamiga ah gabagabadii kulankaasi 17 dowladood oo ururkaasi iskaashiga islaamka waxay soo saareen bayaan ay ku sheegeen in mas'uuliyadda dilka hoggaamiyaha Hamas ay dusha ay u saarantay Israa'iil oo gees kale ku xadgudubtay ixtiraamka xeerarka caalamiga ee dowladaha adduunka qodobka ayaa u dambeeyay warkii habeenimo tan iyo kulan dambe inta ka horreysa waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo